Soomaaliland wali xal iyo go'aan toona lagama gaarin khilaafkii u dhaxeeyay xukuumadda iyo xisaabta mucaaradka ee ku saleysnaa soo kala horreysiinta doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada. Waxaa jiray ergooyin badan oo kala duwan oo isku jiray madax dhaqameed, ganacsato iyo xubno kale oo dhawaan uu magacaabay isguddoomiyaha golaha guurtidu. balse inkastoo ay ergooyinkaasi badan yihiin ergada kaliya ee bulshadu isha ku hayso, isla markaasina ay rajada ugu weyn ay ka qabaan in arrintaasi ay xal ka keenaan ayaa ah ergadii iskugu jiray madax dhaqameedka iyo waxgaradka ee beesha bariga Burco. ergadaasi oo kadib markii uu dagaalku ka dhacay buurta gacan libaax, warbaahinta la hadlay isla markaasina sheegay inaanay cidna marti uga ahayn nabadgelyada dalka, iyagoo kaashanaya ergooyinkii kale ee hore iyo dibba iyaguna ugu dhawaaqay in sidii Soomaaliland khilaafka ka taagan xal looga gaari lahaa ay u taagan yihiin. ergadaasi ayaa ugu dambeyn madaxweyne Biixi kula kulmay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kadibna warar xogogaal oo naga soo gaadhay ayaa sheegaya inuu madaxweynuhu kalsooni buuxda siiyey inay xal ka keenaan arrinta khilaafka ee haatan taagan. sida ay wararku sheegayaan, ergadaasi waxay kadib la kulmeen madaxda axsaabta mucaaradka ah oo iyaguna kalsoonida dhexdhexaadinta siiyey. kadib markii ay ka dalbadeen, wararkaanu helina ayaa sheegaya in ergadaasi dhowaan bulshada la hadlayaan, isla markaasina ay uga warbixinayaan xagga ay wax u marayaan iyo tallaabooyinka xiga ee lagaga xisaabtamayo ee ay qaadayaan. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. waa guji, waa isha biligteeda. intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.